marka taa hadaanu aniga wiilkiiga maarmayn do hooyadii guriga ha u kiray waan soo booqana hooyadii bay noqotay do hooyadii gurigii ibtila kuma hooyadii way ku noolaanaysa waanan ogoli kama nafas qaadanayaan hooyadii in hooyadii guriga ku noolaato uma marayo ii kaadi inaka adiga ku qaba uma fasax qaada sid in hooyadii hooyada ay guriga timaado laakiin waxaad fasax waxaad rabtaa inuu adiga fasax kaaga qaaday oo golaasho hooyadii anaa guriga ka mas'uula laakiin hooyadii inta doontay ku nool walaalahay ba ku noolaanay isaga fasax ugama qaaday kamana mas'uul aha reerkayga wixii imanaya wixii ka baxaya way waxaan jeceshahay inuu ku ogolaasho hooyadii kaaga qaado ha hooyadii walaalkii haddii imanayo waxay ku kala duwan yihiin hooyadii ayay isaga hooyadii hooyadii furitaan baba sababa saaba waxaa muhiima in loo daayo inanta guriga mas-uulka ka tahay imika odayaashan fadhiya waxaad mooda xogeyna hablaha yara cadaadinayeen oo aragtidooda la yaabanayn ma ahayn aragtida qofka binaadan kale la yaabo ray buu qaloo reygiisa loo tixgeliyo haddu ku qolday haddu ku saxsayay marka wayn adna raygaaga la wadaagto marka kii saxa uu ku qaadanaya isaga u taala ajannaatu taxta aqdaam alumahaat burasul joognabigu calayhi salaatu wasalaam cagaa hooyaday buu jannada dhigay lakiin caadaba dhida mudhigay soddon hadday tegayaan gabadha hooyada halkaa ku qaadi laa voyga jelo kadinkaga baxaysaa doodaasi wiilasha iyo gabdhaha ay dhex taallo ma muslim baa mise waa gaalo waa muslimiin soomaali ah nidaamka gurigooda maamula ama guriga ay ku hagaan ama ay isku guursadeen mashaariica islaam baa mise waa mid gaalo waa shareecada islaamka waana dad muslimiina warku waa cad yahay marka haddaan labadaa jawaaboodba helay inay iyaguna muslimiin yihiin guriga sharcigii lagu dhisayna uu ahaa ka islaamka iyaguna gurigooda inay diin islaam ku maamulaan inta haddaan jawaabteeda helay jawaabta su-aasha jawaabteeda way caddahay guriga hooyadu waa hooyadii guriga aabbuhuna waa aabbihii guriga mid walbana xuquuq buu leeyahay walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf walirijaali calayhinna daraja waa aayad qur-aana dumarku xuquuqda ay leeyihiin xuquuqda ay leeyihiin mid la mida lagu leeyahay ninkii xuquuqdu leeyahay mid la midaya xaaskiina leedahay ragguse hal darajay la dheer yihiin baa la yidhi oo aan loo sinayn darajadaasi maxay tahay waa darajada qawaamada waa guriga iyo hoggaankiisa waa midda aayadda kale alleh ku sheegay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa isaga ay tahay guriga mas-uulka koowaad ka ah isaga ayna tahay inay reerkiisa iyo xaaskiisa xataa uu toosiyo marka gurigan ninkaa mas-uulka ah isagaa oday ka ah hooyaduna waa hooyadii guriga wixii arrimee ku saabsan wadatashi yaa wa amruhum shuura bayna laakiin go-aanka gabadamaysta ayaa leh marka la tashado odayga gurigaa iska leh laba awoodood oo simanna ma ah hadday laba awoodood oo siman noqon lahaayee waa warka gaalada iyo sharciga gaalada gurigaasi ma dhisnaan karo waa ka ilaahay qur-aanka ku sheegay shay kasta oo jira laba awoodood oo siman hadduu ka dhexeeyo ma jiri karo low kaana fiihima aalihatu ila allahu lafasadata samadan iyo dhulkani hal ilaah inuu leeyahoo maamulo hal rabbi waxaa ku tusaya hagaagsanidiiyo isku toosinidi iyo nidaamkii ay weligood lagu arkabay ku socdaa hal jiha maamusha hadday laba jiho iyo ka badan maamuli lahaayeen way fasaadi lahaayeen suurtagal ma tahay hadda dowladdan ama dowladaha laba madaxweyneo isku awooda dowlad ma maamuli karaan ya shirkad laba manager oo isku awooda ma maamuli karaan maya waa wax badiihi oo iska cad waaye guriga
ninka oday ka ah hooyaduna waa marwo muxtaramaho waa hooyadii guriga hadday timaado su-aasha qaraabada hadday timaado qaraabada dhanka gabadha ka socotana guriga xuquuq bay ku leedahay gaar ahaan hadday waalidka yihiin qaraabada xagga ninka ka socotana guriga xuquuq bay ku leeyihiin gaar ahaan hadday waalid yihiin ma jirta wax la yidhaahdo gabadhuna qaraabadeeda xor weeyaan oo guriga firiga iyo guriga waa u fasaxayay ninka qaraabadiisuna gaar ahaan hooyadiibaa la magacaabay guriga marka la keenayo waa in xaaska idan la weydiisto ya oo hadday diidana mee maamada meel kale loo raadiyo ayuu sharcin hada waa sharcigee waa sharciga kufriga iyo gaalnimada waay sharci kufri waay sharci islaam maaha hooyada maamada guriga iska le ninkeeda hooyadii iyo aabbihii gurigeeda idan weydiisan maayaan lianna ninkeedaba iyagaa iska le nabigeenu sal allah alayh wasalam wuxuu yidhi anta wa maaluka liabiika nin buu la hadlayay wuxuu ku yidhi adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa idin leh hooyadu waa kasii xaq weyn tahay ya haddiiba ninkaagii la yeeshay oo hooyadii leedahay ya ninkaaga ciddii lahayd see baa guri loogu diidi isagii baaba la yeeshaye waa midda labaade haddii adiga laf ahaantaada hooyada ah waalidkii ninkan dhalay inta lagu afgaran waayo ay ku yidhaahdaan waryaa middani nama anfacayse fur waa lagu eriyey marka hooyaan guri u diidi idan halay weydiisto guri kale ha loo kireeyo ayi sharcin hada qaraabo goysnimo intaa leeg waxa laga hadlay haddana waa waalid waxa laga hadlo haddana waa waalid waay qaraabo kale xataa hadday ahaan lahayd bacdu shari ah war way isdhaami lahayd laakiin waalidkiibaa guriga loo diidiyo idan ha weydiisteen waa thaqaafo iyo dhaqan inoo yimid oo soo guuray waaye waa dhaqan lasoo minguuriyey oo aan ahayn kii islaamka aanan ahayn kii bulshadeennu ay lahaan jirtay war miyaynu lahaan jirnay ma dhaqan waxaan lahaan jirnay hooyo meel kale ha loo raadiyo la yidhaah maya ama xagga xaaska ha ka timaado ama xagga ninka ha ka timaado hooyo gogosha ugu wanaagsan baa loo dhigaa cuntada ugu wanaagsan baa la siiyaa guriga idan ma weydiisato iyadaa iska le aabba waa sidoo kale ama dhanka xaaska ha ka yimaado ama dhanka ninka ha ka yimaado waalid baa idan weydiisanee adari dhaafi meel kale u kiree naagta sidaa qabta in la eriyo waay in la fiijiyo waay taasi naag maaha xaas maaha haddayna waalidkiiba ogolayn oy gurigiiba ka sheemaysay u diidayso xaaskaasi muxuu yahay ya malaha naag caddaan aad qabtaan naag yurubiyaana maad soo guursatee gabadhaas soomaali maaan u malayna waxaasi dhaqan maaha la dhaqankeenna islaamkana maaha walaa dhaqan diinteenna ka soo jeedana maaha waalidku madaxuu saaran yahay xaqa ilaahay siiya waa xaqiisa midka ku xiga ma garat xoolahaaga waalidkaabaa iska leh alimaamu axmed caleyh raxmat ullahi wuxuu leeyahay xataa inuu baahidiisa xoolahaaga ka qaata keliya meehe xoolahaaga intuu qabto wax ka sadaqaysan karaa waalidku addoontaada kuu joogta buu waalidkaagu xorayn karaa asagoon idanku weydiisan alimaamu axmed fi kitaab alwarac buu saa ku leeyahay marka waa yaabay gabdhihii wiilashii baa dooday boqolyaha tiktoka ku jira unabay dhowid ka hadlay ma kuwaasa doodaasi dhex taalla kuwaasi waxaan u malaynaa waxaan ugu cudur daaraynaa islaamba kama warhayaanba dhaqan islaamna intooda badan kama warhayaan mushkilada haysata waxa weeye doodaha waxa keenaya thaqaafada iyo dhaqamo kale lasoo maqlay lasoo arkay markaasaa waxa weye guryihii islaamka la doonaya in lagu maamulo wax fool xun waay nacam
doodahan waa doodo lasoo minguurinaya wey telefishin ha ka dambeeyo idaacadii ha ka dambeyso wax lasoo minguuriyey ummado kale laga soo qaaday oo dood u dhex taallo sooma markaasaa dhalinyaradii muslimka la dhex keenoo la yidhi doodan ka dooda war maxaan ka doodnaa wax jiraba maehe dhaqanka nagiina ma aha diintanaduna ma qabto magaalaan nahay markaan ka doodayna hooyo iyo aabbo lama soo dhaweyn karee bannaanka hala geeyo magaalaan nahay mise muslim baan nahay su-aashaa in la weydiiye waayo telefishinka waxaa keenay ummadda dhex dhigayna waxaa loo baahan in la yidhaahdo war magaalaa doodsiinaysaan mise muslim baa doodsiinaysaan aslanba su-aashaasi inay timaadaa khalad ah wallahu aclam.